bhqb aburbsoomaalidu waxay ku mahmaahdaa nin habeenkii codkaaga yaqaana maalintii naraadkaaga yaqaana lalama coloobo mahmahdani waa maahmaha mug weyn oo ay awoowayaasha soomaaliyeed ah inuu dhaafeen si ay nooga digaan cawaaqib xumada ay leedahay marka dad isu dhow oo isu dhaqan ah oo dhiig ay degaan wadaagaba ay coloobaan ama dagaal u dhex maro dadka isu dhow markay dagaalamaan waxay abuurtaa boog colaadeed oo mar walba si sahlan loo xogxogi karo colaadda noocan oo kale qof ku guulaysanayo haba yaraatee ma jiro oo mar walba barbardhac aya ku dhammaanaysaa xitaa hadduu qof ku guulaysto guusha waxaa ka daran boogta colaadeed ee laga dhexlaayo colaadda waxaa laga dhexlaa caruur inta aabbahood ku waayay agoontoobay hooyo ilinta ka dhammaatay markay ninkeeda iyo curudkeeda ku weyday basaastii asaaydana timaheeda ku xargoobeen walaal iyo ina adeerkii mid ku waayay markaasna garab banaanaaday kii inta ka qaybgalay oo aan ku dhiman oo ay rasaastii lixdiisa lixaad halakeeyeen ama curyaamiyeen intaasoo dhan waxaa laga helaa colaadda sidiisaba bulshodhismeedka waxaa lagu sifeeyaa sida jirka aadanaha oo kale jirka aadanaha kolkuu khatar ama walwal iyo walbahaar soo food saaro waxaa istaaga difaaca jirka ama ay u yaqaaniin ammun systemka jirka oo dhan wuxuu ku mashquulayaa khatartaa ama walwalkaa soo food saaray dhibaatada ugu weyne waxay tahay khatartaa hadday sii qoto dheeraato jirka aadanaha iskama difaaci karo cudurada waaweyn sidoo kalena colaadda bulshada ka dhexeeya hadday sii qoto dheeraato dalka iskama difaaci karo cudurrada halista ah ee siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba taasoo haddii aan laga hortegin u horseedaysa dabargo' bulshadeed khubarada reer galbeedka ee ku takhasuso arrimaha bulshada ayaa mahmaahdan ninka habeenkii codkaaga yaqaano maalintii naraadkaaga yaqaano lalama coloobo u yaqaano hlkudhegi ahaa narcicism of small differences ayagoo ula jeeda kooxaha colaadda ka dhexayso hadday dhaqan ahaan iyo dhiigb ahaanba ay isu dhow yihiin aragtida yaryar ee ay ku kala duwan yihiin ayay aad u buunbuuniyaan xitaa hadday jiraan meela badan aysu aragti yihiin inta yar ay ku kala duwan yihiin ayaa ka dhigaysa colaaddii colaad aad u baaxad weyn maadaama ay ayaga buunbuuniyeen taasoo u horseedaysa caro aan laga soo noqon colaad aan laga heshiin cudur aan laga boogsan cilmi aan lagu intifaacin iyo ceer aan laga dhaqan sida keliya looga bixi karaana waa in la helaa hal abuur bulshadeed tiiraanyo bixiyaa oo boogta colaadeedna la dhayaa lana la wada tuso in meelo badan oo ay dadka colaaddii ka dhexayso ay isu aragti ka yihiin oo a isku waafaqsan yihiin ayaan darada dhacday maanta ayaa ah odayaashi ku fiicnaa nabadaynta ayaa yaraaday iyo hubkiiyoo aad u batay gacantana u galay dad aad u fara badan qora cabdikhaadir oroma ayaa arrinkan asoo cabiraaya yidhi ugaaskii waxaa badelay afar jeeble bulshada waxaa laga waaya waayeel taliya iyo wadaad wax sheega odayaasha maanta jooga badankoodii waxay u badan yihiin kuwa markay dhalinta yaraayeen ahaayeen maleeshiya beeleed oo aan aqoon durugsan u lahayn nabadaynta waxaa dhici karta inay ku fiican yihiin dhanka diyaynta ama diyobixinta sidaas darteed waa inaan dib u soo noolaynaa nidaamki fiicnaa ee lagu xullan jiray oday dhaqameedyada ama nabaddoonnada suugaanleyda iyo culimmada kuwoodi fiicanba waa in lagu eegaa hadday leeyihiin dabeecadaha maahmaahdii caanka ahayd ee odhanaysay ergo waxaa loo dirsadaa nin dhurwaa cay uga adag kudkuda gaajo uga adag kurtun qorax uga adag dhagax qabow uga adag dabiicadahan ergeynta ee mahmaahdan ku xusan waa kuwa khubarada reer galbeedka ay yidhaahdaan qofka diblomaasiga sare waa inuu dabeecadahan lahaadaa sidoo kalena odayaasheenii hore dabiecadahan ayay lahaan jireen taas ayaa suurogelin jirtay in mar walba o ay colaadi dhacdo isla markii la nabadeeyo ama la demiyo si kastaba ha ahaatee qof walboo soomaali ah wuxuu rabaa isbeddel kheyr wata oo dhibka jira looga baxo sida keliya uo isbedelka ku imaan karana waa inaan nafsadayada dhanka xun u janjeertay bedelnaa unajihayna dhanka toosan sunnada alleh ayaa sidaa ah qofka hadduu isbedel fiican la yimaado reerkiisa ayaa isbdl reerkana haduu isbdl ficanuu ku yimaado bulshadoo dhan ayaa isbedela oo bulshadana hadday isbedesho qarankiioo dhan ayaa waxaa noqda qaran qurux badan oo fiican nafsadana waxaa keliya lagu badeli karaa marqaad markaad aqoon u leedahay nafsadaadii waa tuu nebigeenii allaahuma cale yidri qofkii nafsadiisa ogaada allana wuu ogaanayaa nafsadaadii ogow waxay gasho iyo waxay guddo tusaale qurux badan ee ogaansha nafeedka ah waxaa ka bixiyey gabayaagii caankahaa axmed ismaaciil dry diiriye oo qaasim loo yiqiinay oo gabaygiisa ugu magac daray macaan iyo kharaar tix ka mid ah gabaygiisa ee uu ku aqoonsanaya nafsadiisa ayaa wuxuu ku yidhi dacartuba mar bay malab dhashaa ood muudsataa dhabaqe waxaan ahay macaan iyo kharaar meel ku wada yaale midigtayda iyo bidixdu waa laba mataanoode midi waa martida soorta oo maata daadihise midinna waa middiyo xiirariyo mur iyo deebaaqe mar baan ahay mudeex camal san oon maagista aqoone marna macangag layaan ahoo miigan baan ahaye mar baan ahay muftiga saahidnimo maclow gala e marna waa maqaawi waasho xumaha miista baan ahaye muuqayga gelinkiiba waa muunad gooniyahe miisaanna ima saari karo nin imaleeyaaye gunaanadku waa nafsada aadanaha macaan iyo qaraarba way leedahay nafsadaadii dhanka fiican ee macaan u jihay soomaalaaya muddo dheer ayaan qaraar ahayn bal maanta aan niyaysano inaan macaan isu bedelno si aan u soo saarno kharan qurux badan oo macaan badan waa walaalkiin baasi basuri iyo barnaamijkii horumari ummaddaada